Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wanaagsan dhammaantiin ba daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada iyo waxa quraan oo xilligan kala socotaan shaashadaha telefishinka saab. Waxaana barnaamijkeena ku soo qaadanaa qormooyinka xiisaha leh ee quraan wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Alaabo barnaamijka waxaa la socodsiiyaa anigoo Guuleed Cunaabiya. Daawadayaal xubinteena ugu horeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa tirada ku qaxday xasuuqa ka dhacay galbeedka Itoobiya ayaa la shaaciyay. Ugu yaraan 79,000 qof ayaa ka qaxay guryahoodii, waxaana ay hooy ka dhigteen laba xiro kadib markii dowladay hubaysanay ay ku xasuuqeen in ka badan 200 qof isbuucii la soo dhaafay gobolka galbeedka Itoobiya ku yaala ee Benishangul Gumus. Qiyaastii 100,000 qof oo ka mid ah barakacayaasha ayaa la dejiyey xero ku meel gaar ah oo ku taala deegaanka Tana Beles ee Benishangul Gumus, halkaasoo in ka badan 40,000 qof ay hoy ka dhigteen xero ku taala aaga Awe ee gobolka Amhaarada, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Maasmaas Amhaara. Sida ku xusan warbixinta ciidamada militariga ayaa dul dhigay dadka inay baaqi ku sii ahaadaan aagaasi ilaa iyo amar dambe. Todobaadkii hore dowlad hubaysan ayaa weeraro ku saleysan isir qoomiyadeed waxay ka geysteen aagga Makatel, halkaasoo ay ku dileen in ka badan 207 qof oo rayida oo hurday. Ciidamada federaalka ee la geeyay aaggaasi waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan dowladdaasi, kuwaasoo 100 ka mid ah ay ku dhex milmeen dadka deegaanka. Waxa kale oo ay gubeen guryahoodii, ayaa la sii raaciyay bayaanka ka soo baxay taliska ciidanka federaalka. Bilihii la soo dhaafay gobolka galbeedka oo xuduud la leh Suudaan, halkaasoo ay ku yaalaan biyo xireenka weyn ee Itoobiya kaasoo 5 bilyan dhismihiisu ku bixinayso Addis Ababa, ayaa waxa ka dhacay xasuuq dhowra oo salka ku haya isir safeyn loona geystay Amhaarada, Oromada iyo Shiinashaas. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo booqday aagga ka hor weerarkii ugu dambeeyey ayaa waxa uu ka digay in tallaabooyin adag laga qaadi doono kuwii ka dambeeyey, balse waxa uu ka fogaaday inuu bixiyo macluumaad dheeraad oo ku saabsan tallaabooyinkaasi. Warbixinta toddobaadlaha ee Dahon ee wasaaradda arrimaha Itoobiya ku falanqeysa arrimaha geeska ayaa waxay mar kale ka hadashay socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ku tagay waddanka Jabuuti. Dowladda dalka Itoobiya ayaa waxay ka hadashay safarka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tagay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Warbixinta toddobaadlaha ee Dahon ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya ku falanqeyso gobolka geeska Afrika ayaa waxa ay shalay ku soo qaadatay socdaalkii madaxweynaha Soomaaliland ku tagay waddanka Jabuuti, waxaana ay sheegtay in madaxweynuhu Jabuuti ku tagay martiqaad uu ka helay dhigiisa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa qoraalka socdaalka madaxweynaha Soomaaliland kaga hadashay waxa ay ku tiri madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayay Jabuuti ku qaabishay soo dhaweyn ay roog cas u dhigtay kadib in ka badan 7 socdaalkiisa uu ku tagay waddanka Kenya ee ka cadhaysiisay Muqdisho, kaasi oo sababay in xiriirka la isku jaro. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu subaxnimada Arbacadii uu tagay dalka Jabuuti oo socdaal rasmi ah oo martiqaada kaga helay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland. Dowladda Itoobiya ayaa waxa kale oo qoraalkeeda ay ku sheegtay toddobaadkii hore madaxweynayaasha dowladaha ku buhoobay urur goboleedka IGAD oo ku kulmay waddanka Jabuuti ayaa ka codsaday labada dhinac ee Soomaaliland iyo Soomaaliya inay sii wadaan wadahadallada. Golahu waxa uu codsaday dib u bilaabista wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu bogaadiyay doorka madaxda gobolka ee qabashada iyo fududeynta wadahadallada, ayay qoraalkeeda ku sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa 2 toddobaad ee u dambeeyay la socotay dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Soomaaliland, waxaanay toddobaadka hore kaga hadashay safarkii madaxweynaha Soomaaliland ku tagay waddanka Kenya. Daawadayaal, qormadaasi haddaan intaasi kaga soo noqonana, markana waxaa idii soo qabanayaa dalka Shiinaha ayaa loo saadaaliyay inuu noqon doono dalka ugu hodansan
marka la gaaro sanadda 2018-ka. Xarun cilmi baariseed oo magac leh ayaa waxa ay sheegtay in Shiinuhu yeelan doono dhaqaalaha ugu weyn dunida marka la gaaro sanadka 2018-ka oo sidaasi ku dhaafi doono Mareykanka muddo 5 sanadood ah ka hor intii markii hore loo saadaalinayay. Xaruntaas oo magaceeda loo soo gaabiyo CEBR oo xarunteedu ay tahay waddanka Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in safmarka corona iyo saameyntiisa dhaqaalaha u noqday Shiinaha sareeda lama filaan ah. Waxaana xaruntu intaasi ku dartay in sidii xariifnimada lahayd ee Beijing u maareysay safmarku ay ka dhigayso in Shiinuhu noqdo dalka wadamada dhaqaalahoodu buuran yahay ugu horeeya sanadka dambe oo kobci doono dhaqaalihiisu. Warbixinta sanadlaha ee xarunta oo sabtadii la soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in waqtiyada qaar arrinta ka taagnayd dhaqaalaha dunidu ahayd loolanka dhaqaale iyo kartida beerla xawsiga ee u dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha, laakiin safmarka COVID-19 iyo saameyntiisa dhaqaale ay miisaanka u loodiyeen dhanka Shiinaha. Waxaana hore loo odorosay in dhaqaalaha Shiinuhu celcelisahaan kori doono 5.7% inta u dhexaysa sanadaha 2020-ka ilaa 2025-ka, marka dambana hoos uga dhici doono 4.5% sanadkii inta u dhexaysa 2026-ka ilaa 2030-ka. Walow sidoo kale loo badinayo in Mareykanka dhaqaalihiisu aad u kabci doono sanadka 2021-ka, laakiin waxaa haatan la odorosay in kobaca la filayay hoos uga dhici doono 1.9% sanadkiiba inta u dhexaysa 2022-ka ilaa 2024-ka, kadibna hoos uga sii dhici doono 1.6%. Wixii intaasi ka dambeeya, xarunta ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay in dhaqaalaha Yurub 19% ka noqday dhaqaalaha 10 dal ee dunida ugu weyn sanadka 2020-ka, laakiin uu hoos uga dhici doono 19% marka la gaaro sanadka 2030-ka, ama in intaa ka sii yar haddii dowladda Ingiriiska iyo midowga Yurub ay aad u kala fogaadaan. Xarunta daraasaadka ee CEBR ayaa waxa kale oo ay sheegtay inay suurtagal tahay in saameynta safmarkan ay ku yeeshay dhaqaalaha dunida uu noqon doono sicir barar ee aanu ku koobnaan doonin keliya hoos u dhac. Xawaare dheereynaya ayuu ku socdaa dhaqaalaha waddanka Shiinuhu, isagoo la filayay markii hore inuu dhaqaalaha Mareykanka dhaafi doono sanadka 2020-ka, ayaa waxa daraasado cusub oo dhaqaale saadaalinayaan inuu ka soo horeynayo inta xilligaasi la gaadhinba 2030-ka uu Shiinuhu dhaafiyo dhaqaalaha waddanka Mareykanka oo sidaasi ku noqonaya dalka adduunka ugu dhaqaalaha badan, isagoo xawaare sare ku soconaya. Daawade, maxaad ka taqaanaa dalka Malawi oo shacabka Soomaaliya si weyn isku weydiiyeen maalmihii ugu dambeeyay kadib markii uu dhawaan dalka yimid wasiirka arrimaha dibadda dalka Malawi iyo wafdi uu hogaaminayo? Qormadaasi waxaa qoray wargeyska Fore oo ka soo baxa magaalada Hargeysa. In badan oo shacabka reer Soomaaliland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxay si weyn iska weydiinayaan bal waxa uu yahay waddanka Malawi ee qaaradda Afrika, iyo inay xogo dheeraada ka helaan kadib safarkii taariikhiga ahaa ee uu Soomaaliland ku yimid wasiirka arrimaha dibadda Malawi mudane Eisenhower Makaka oo kuna la qaatay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Malawi waa dal yaro ku yaala koonfurta bariga Afrika oo aan bad lahayn, waxa uu dhinacyada ku haya dooxa weyn ee harada ee Malawi oo aan bad ka dhicin. Dhammaadka dhinaca koonfureed ee harada waxaa ku dhex taala seeraha weyn ee qaranka Malawi, Malawi National Park, taasi oo hoy u ah duurjoogta kala duwan laga bilaabo kalluunka midabka leh ilaa daanyeerka, waana mid ka mid ah seerayaasha ugu qurxoon qaaradda Afrika. Waxay haradani leedahay biyo nadiif ah oo macaan. Dadka reer Malawi ee haradan yimaada waxay caan ku yihiin quusidda iyo doonyaha. Waxaa kaloo ka mid ah gacanka loo yaqaano Peninsular Cape Miquelier oo ah goob lagu dalxiis tago oo ah xeebta harada. Caasimadda dalkaasi waxaa la yidhaahdaa Lilongwe. Madaxweynaha dalkaasi Malawi waxaa lagu magacaabaa Lazarus Chakwera. Tirada dadka Malawi waa 18.4 milyan, tiro koobkii uu sameeyey Baanka Adduunka sanadii 2018. Luuqadaha dalka Malawi ee la aqoonsan yahay waa 7 luuqadood, waxaana ka mid ah Yao, Tumboka, Tonga, Sena, Lemwe,
إنغوندي لميا وحان لوقد كوواد لوقد إنجريسي لعقت دالكان استعمالان وحال إرهدا ملاويان كويجا دالك ملاوي أيا أهولي متكميدا دلالك غصبول سنادونك إنكستو أي سميين دو هبين دقالي يمد اسمه مهيما سيلو تشوكتي يوكوبا دقالها دقالها أيا سيوين غو تيرسان بيرها وحانا تيرادا دادك ملاوي أيوغو بادن بقول كيباس ديتين يهين كوا بيرها كحوك سدا إنكستو يهي ودن صبولا حدنا وا ودن سو كوبع ياو كوبع هوليا كسعودا وحي عان كيهين غير ملاوي دولا عدينتا وانا دا صاحب تيني مولا تانو قمهم سني وا إني يهين دادكو قانع سن دالكو دا او جعل إني هرو مركز سميان وحانا لغو يقانا هرادا وين اي بياها معان إلاك ملاوي وادادك القاعل كودو بدن يهي سيدا سيدارتين أي كولاب حين دادك قلبك ديران اي أفريكا dadka janiibta ee u soo guuraya Malawi waxay ka helaan soo dhaweyn diiran iyo jawi kulul oo qoyan dadka janiibta waxay la kulmaan wadan guudahan nabadon oo qiimo jaban dhinaca nolosha arintan ayaa soo jiidatay dad badan oo Soomaal gashi tagay Malawi waa dal aad u kala jaad duwan oo laga helo qaarada Afrika kala duwanaansheeda ayaa cadeynaysa luqadaha badan ee dalkaasi laga hadlo إنجريسي دا waa luqadda rasmiga ee dalka Malawi halka Chichewa uu yahay luqadda qaranka waxa jira luqado kale oo tiro badan kuwaas oo aan xagga sare ku soo sheegney dadka ugu maalqabeysan ee dalka Malawi waxa kamid ah ninka lagu magacaabo Ani Suleiman oo la sheego inuu haysto in ka badan 150 bilyan waxa isna kamid ah Niyombe oo haysta in ka badan 80 bilyan wuxuu leeyahay shirkada ka shaqeeya dhinaca bacriminta beeraha waxa isna laga tagi karin nin kawa oo haysta 200 bilyan waana ninka ka ganacsada in ka badan 300 gawaadhida xamuulka ah waxa uu leeyahay shirkadaha gaadiidka ee caanka ah ee nin kawa lamaana ayaa inantooda yar ee ay dhaleen wargagax geliyay si ay kanaalkooda ay ku leeyihiin baraha bulshada ee YouTube-ka uga helaan shacabiyad badan YouTuber u dhashay dalka Masar ayaa weerar kala kulmay dadka ku xiran baraha bulshada kadib markii uu bartiisa YouTube-ka ku faafiyay muuqaalka xaaskiisa oo midmadow ah inta ay wajiga marsatay ka sasinaysa inanteeda yar inanta yar oo aad u argagaxsan naxdin la ooyeysa kadib markii ay garan weeyday wajiga qofkani inuu hooyadeed yahay ayaa laga daawaday kanaalka ninka lagu magacaabo Ahmed Hassan golaha qaranka ee hooyada iyo dhalaanka ee dalka Masar ayaa ku baaqay in talaabo sharci ah laga qaado Ahmed Hassan iyo xaaskiisa oo inanta yar argagax ku abuuray kaliya si ay uga faa'iideystaan daawadayaal tiro badan oo ay ku helaan lacago dheeraad ah Dr. Sahar Sambadi oo ah xogeyaha guud ee golaha qaranka ee hooyada iyo dhalaanka ayaa sheegtay in isla markii uu muuqaalkani soo baxay ay dacwad u gudbiyeen xafiiska xeer ilaalinta si baaritaan garsoor loogu furo dhacdadani waxa kale oo xiriir la sameeyay xariilalinta degmada uu degan yahay qoyska Ahmed Hassan si ay u furto baaritaan ay ku eegayso suurtagalnimada in inanta yar laga qaado qoyska oo ay dawladdu la wareegto koritaankeeda iyo daryeelkeedaba xariilalinta ayaa waxay sheegaysaa in arinta ay lamaanahan Ahmed iyo afadiisu kula kaceen ilmahooda yar ay khatar ku tahay amniga ilmaha caafimaadkiisa noloshiisa iyo akhlaaqdiisaba sida oo kalena waxa ay meel ka dhac ku tahay xeerka ciqaabta dalka Masar oo mamnuucaya in xadgudub lagula kaco caruurta in laga ganacsado ama ujeedooyin kale oo dhaqaale ku raadis ka mid yahay xeer ilaalintu waxa ay sheegtay in falkani baaris rasmi ah ay ku sameyn doonto talaabooyinka sharciga ay mudan tahay in ay qaadi doonaan daawadayaal xubinteena ugu dambeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa haweeney madow ah ayaa inta la dilay ayaan geeridana looga harin kadib markii la burburiyay taalo loo dhisay gabadhaasi askar dhar cad ah oo ka tirsan booliska ayaa u dhacay gurigeeda xilli saqbar habeenimaha bishii Maars ee sanadkan halkaas oo ay rasaas ku fureen ay ku dhimatay gabadhan oo magaceeda la oran jiray Breonna Taylor oo 26 jir ahayd booliska waxay sheegeen in ay guriga ka baareen daroogo balse wax daroogo ah laga meelin guriga lagu dilay gabadha ma jirto cid loo xiray balse qoyska haweeneyda oo dacwad ku soo oogay maamulka degmada Louisville ayaa la siinayaa magdhow lacageed oo dhan
$12 million. Hase yeeshee waxay u egtahay in xitaa dhimashada aanan looga harin kadib markii la burburiyey taale xusuusteeda loo sameeyey oo lagu suray magaalada Auckland ee California waddanka Mareykanka. Ninka taalada naqshadeeyay Leo Caron ayaa falkani ku tilmaamay mid isir naciib ah. Booliska Auckland ayaa bilaabay baaritaan ku aadan cidda falkani geysatay, balse weli lama helin wax raad ah. Waxa ay ahayd haweeney ka soo jeeda dadka madow ee Mareykanka, waxayna noolayd xilligii rabshadaha cunsuriyadda iyo takoorka uu heerkiisa sareeyay dalkaasi bilowgii sanadkani. Duqa magaalada Liibiya ayaa dhacdada ku tilmaamay mid lagu daminayo shumicii xorriyadda lagu iftiimiyey. Waa sida uu hadalka u dhigay: "Hore ayaan u soconaynaa, mana aqbalayno falalka nacaybka," ayuu duqa magaalada ku yiri fariin uu soo dhigay degelkiisa Twitterka. Daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeena wargeysyada iyo waxay qoraan oo xilligan oo kale kala socotaan shaashadda telefishinka Saab. Waxaana ku soo qaadanaa qormooyinka ugu xiisaha badan ee qoraan wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Alaaba barnaamijka waxaa ila socodsiiya anigoo Gurad Cunaabiya. Waxaa igala qayb qaatay Cabdirashiid Khadar Jaambeer iyo Sakariye Maxamuud. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga kulmi doonno waxaad geetagaya. Sidaa, assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.